xildhibaan mubaarig yuusuf cilmi biddi oo ka mid ah guddida ololaha xisbiga kulmiye ayaa xafiisyo kala wareegay iskaashatada tigaha magaalada burco ee horseed ugu horeyn mas-uuliyiinta iskaashatada horseed ayaa ka hadlay xafiisyadan ay ku wareejiyeen xisbiga kulmiye tigaha horseed waxaanu uga furnay xisbiga kulmiye oo awal baan kulmiye ahayn uga tirsanayn iminkana ka tirsanaan doonno awallaan ahayn waxaanan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada nala jooga xildhibaan biddi oo kambaynka ah kulmiye xafiiskanaan ku wareejin doonno haddii aanu nahay musharaxyada iskaashatada tigaha bulshada halkan taagan waxay ka markaatisacaysaa taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye awalna u hayeen maantana ay bacadka u taageen u muujinayaan inay taageersanayeen xisbiga kulmiye musharaxooda muuse iyo ku-xigeenkiisa saylixiba waxaanu halkan ku caddaynna haddaanu nahay iskaashatada horseed dhammaan iyo musharaxiinta halkan taagan ee hore ugu hadashaba iyo taageerayaashoodiba inay cududii intaa u leegnahay horena u taageersanayn iminkana u taageersannahay oon xafiise u furannay xisbiga kulmiye xafiiskan aanu u furay xisbiga kulmiye aanu ku wareejin doonno haddaanu nahay iskaashatada horseed waxaanu leenahay mar walba anagu waxaanu ahayn xisbiga kulmiye iminkana kulmiyaanay cududeeda na waxaanu la barbar taagannahay xisbiga kulmiye waxaa keliya aanu doonayna inaan halkan ka sheegno waa taageerada iyo cududeeda inaanu muujinaan xisbiga la barbar taagannahay dhankiisa xildhibaan mubaarig biddi ayaa u mahadnaqay iskaashatada tigaha ee horseed maaha runtii dadka halkan ka hadlaya dad cusub maaha waa dadkii xusbiga u ahaa tii dhexaadka waa dadkii xusbiga kulmiye soo saaray weeyaan markuu ururku ahaa iyo markaanu ahaynba doorasho ka dhacday gobolka waxaweeyaan waa dadkii ku la jaan qaaday way ka qaatay soo saaray ana waxaan runtii aan idin ballan qaadaynaa codkiinii hore ee berigii hore aad doorateen madaxweynaha hadda maaratay muddadiisa ay dhammaatay ee mujaahid axmed maxamed siilaaye oo inog nahaado intaanu iman magaalada burco may lahayn wadooyin fiican may lahayn tigaha laftoodu de haddaan wadooyin aan laynoo samayn maaragtay ma yimaadeen marka waxaan ogtiinba in 10 kilomitr oo wadooyin uu maaragtay dowladda maan joogta oo burcaa oo burca ka kooban inuu inoo sameeyey oo halkana waxa weeyaan burco waa xaruntii xisbiga kulmiye weeyaan waa halka lagu kala baxayo weeyaan waxaan doonaynaa 11 subaxnimo inaan isku safaadin baa xisbiyada inala tartamo musharaxiinta inala tartamaya mahad cali goodir star tv burco